idin kuna dhamaysantiin daawadayaal marka la soo dhawaada wararkeena maanta waxaan ku bilaabayaa madaxweyne farmaajo ayaa erga u dirsaday sida wararku ay sheegayaan shirka midowga murashaxiinta sidoo kale waxaa wararka qaar ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha dalka uu ka qayb galayo shirka mucaaradka iyadoo 4 maalmood ee la soo dhaafay magaalada caasimada ee muqdisho ay ku shirsanaayeen xubnaha mucaaradka gaar ahaan kuwa u taagan qabashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya 2020 ayaa haddana waxaa wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha dalka maxamed cabdullaahi farmaajo uu markaasi erga u dirsaday shirkaasi kuwaasi oo kaga qayb gala madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo shirkan oo siyaasiyiinta mucaaradka iyagu markaasi ballaariyeen isla marhaantaana ay ka qayb galayeen bulshada qaybaheeda kala duwan sida bulshada rayidka ah culimada diinka haweenka iyo waliba sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan wararkan helayna waxay sheegayaan in shirka ay ku soo biirayaan erga ka socda madaxweynaha dalka maxamed cabdullaahi farmaajo dhinaca kale ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble oo ku maqan magaalada baydhabo ee xarunta ee kumelgaarka oo maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in markaasi ra'iisul wasaaruhu uu ku soo wajahan yahay magaalada caasimada ee muqdisho isla marhaantaana uu si toos ah uga qayb gali doono shirka mucaaradka ay ku leeyihiin hotel jazeera siyaasiyiinta mucaaradka ah oo shirkan ka qayb geliya gudoonka labada ee aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kaas oo markaasi naxiiso u sii yeelay shirka muqdisho uga soconaya murashaxiinta ayaa waxaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan dhinacaas iyo xukuumadda Soomaaliya gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen roble oo isagu u dhow xubnaha mucaaradka maadaama uu kasoo jeeda deegaanada galmudug ee murashaxiinta ee magaalada muqdisho ku shirsan ay intooda badan u badan yihiin halkaas iyo galmudug maxamed xuseen roble oo isagu hore u sheegay in uusan doonaynin in uu ku milmo fila Soomaaliya isla marhaantaana uu noqonayo ra'iisul wasaare dhexdhexaad ah ayaa la filayaa inuu shirkan kasoo qayb galo taas waxaa caddeynaysa sida murashaxiintan iyagu shiraya ay marba mar ka dambeysa shirka u sii dheereynayaan waxaana shirkan horey ugu soo biiray guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad cabdiwali sheekh ibraahim muude kuwaas oo marnaba aan laga filayn inay shirka kasoo qaybgeli doonaan maadaama ay ahaayeen garabka midig ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaana haatan warar soo baxayay sheegaya in roble uu ka mid noqon doono dadka ku soo biiri doona shirkan oo noqday mid dhexdhexaad ah isla marhaantaana lagu xalinayo isqabqabsi ka dhashay guddiyada doorashada ee dhowaan magacaawday xukuumadda Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay shirka mucaaradka hadii aynu eegnana waxaa shirkaasi ku biiray guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyadoo shirkana maanta uu galayo maalintii sii shanaad waxaa weli magaalada Muqdisho ka soconaya shirka ay yeelanayaan midowga murashaxiinta dalka kuwaasi oo ay markaasi kaga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka waxaana shirka ku soo biiray afhayeenkii hore ee golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari Professor Jawaari ayaa waxa uu kulan gaar ah la yeeshay murashaxiinta oo shirkoodu uu galay maalintii shanaad galinkii dambe ee shalayto ayaa lagu waday in la soo gabagabeeyo shirka balse ma dhicin oo waa uu sii dheeraaday kadib markii afhayeenka midowga murashaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed uu warbaahinta la hadlay xalayto isla marhaantaana uu sheegay in shirka uu sii socon doono waxa uuna tilmaamay in shirka la ballaarin doono isla marhaantaana ay suurtagal tahay in maanta la soo gabagabeeyo tan iyo shalay waxaa markaasi shirar isdaba joog ah ay markaasi yeelanayeen murashaxiinta waxaana shirarkoodu ku soo biirayay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiin kale sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa iyaguna shalayto shirka ka qayb galay inkastoo aan la caddeyn goorta la soo gabagabeynayo shirka haddana afhayeenkii u hadlay midowga murashaxiinta waxa uu sheegay in shirka uu sii socon doono isla marhaantaana ilaa iyo biri ay suurtagal tahay in shirka uu sii socdo warmurtiyeedka shirkaas ka soo bixi doona ayaa ah mid isha aad loogu hayn doono isla markaana laga dhursugayo dhawaaqa ka soo yeeri doona murashaxiinta Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa doorasho guud oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha waxaana socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan doorashadaasi beesha caalamka kadib markii ay ka qayb gashay shirkii mucaaradka waxay cadaadi saaraysaa madaxweynaha dalka maxamed cabdullaahi farmaajo shirka murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee maalintii shanaad ka soconaya magaalada muqdisho ayaa waxaa dhinacaasi internetka kaga qayb galay wakiilada beesha caalamka waxaana beesha caalamka haatan ay cadaadi saaraysaa madaxweynaha dalka maxamed cabdullaahi farmaajo iyagoo ku cadaadinaya inuu wax ka beddel ku sameeyo guddiyada doorashada ee dhowaan ay xukuumaddiisu magacaawday
shirka uu gudoominayo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa waxa murashaxiinta markaas la hadlay wakiilka gaarka ah xogeyaha guud ee qaramada midoobay qabilsan Soomaaliya James Swan wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga iyo safiirka dawladda Ingiriiska Pam Fender waxaan dhamaantood ay haatan xiriir kala duwan la sameeyeen madaxweyne farmaajo iyo ka dalbanaya in wax ka beddel ku sameeyo gudiyada doorashada ee la isku qilaafsan yahay si dalka ugu dhacdo doorasho hufan wakiilada beesha caalamka ayaa murashaxiinta la wadaagay walaaca ay ka qabaan doorashada ay qabanqaabinayso dawladda federaalka iyagoo ku adkaystay inay doorashadu noqoto mid loo dhan yahay oo kalsooni ka haysata dhammaan dhinacyada kala duwan arrintaasina ay kala hadleen madaxweyne farmaajo dhinaca kale waxaa shirka murashaxiinta lagu casuumay ee gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isagu shirka haatan qayb ka waxaana la filayaa in shirka maanta la soo gabagabeeyo inkastoo ay macquul tahay in shirka waqti kale oo dheeraada uu sii qaato maadaama markii horeba qorshuhu ahaa in 3 maalmood oo kaliya uu shirku socdo dhanka kalena madaxweyne qoorqoor waxa uu aqbalay dalabkii murashaxiinta balse waxa uu ku xiray ee dalabka murashaxiinta hal shuruud madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa kulan uu markaasii habeenna ka hor la qaatay qaar ka mid ah murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku ballan qaaday fulinta qodob ay cabasho ka qabeen oo ku saabsan ee gudiyada doorashada sidaan ogaanay madaxweyne qoorqoor ayaa murashaxiinta ka aqbalay inuu beddelo gudiga doorashada xubnaha ku jira qaarkood balse waxa uu shuruud kaga dhigay in marka hore ay beddelaan maamulada kale ee dalka ka jira kulankan ayaa waxa uu daba socday kulan kale oo laba habeen ka hor ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaana la aaminsan yahay in qoorqoor uu markaasi ka dhabeyn doono ballanqaadkii uu sameeyay hadii shardigaasi uu fulo shuruuddan ayaa xubnaha qaar ku macneeyeen mid adag oo qoorqoor uga gol leeyahay inuu isagu markaasi arrinkaasi isaga aamuso oo aysan daacad ka ahayn Mr. Qoorqoor ayaa markii la doortay inkasta oo loo xaglinayo fila Soomaaliya waxa la rumaysan yahay inuu mararka qaar yeelan doono dhiirranaan uu kaliis go'aan ku qaato hase yeeshee taas waxay noqotay mid markaasi lagu hungoobay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu markaasi sheegay in madaxweyne farmaajo uu doonayo inuu boobo doorashada dalka ka dhacaysa hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu markaasi ka mid ah murashaxiinta ku shirsan Muqdisho ayaa ku eedeeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu doonayo inuu doorashada dalka ka dhacaysa ee markaasi ka noqdo garsooraha koobaad ee doorashada oo aysan jirin cid kale oo la garsooreysa hadal uu ka jeediyay murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulanka murashaxiinta madaxweynaha ee ka socda Muqdisho ayaa waxa uu ku baaqay in tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo mid loo siman yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale munaasabadan ugu baaqay madaxda ee maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada Cabdiraxmaan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in madaxtooyada ay ku soo hareen farmaajo iyo taliyihiisa nabad sugidda haddana la gaaray xilli ee danta guud ay waajib tahay in la ilaaliyo waxa uu xusay murashax Cabdiraxmaan in warkaasi wixii shaqsi ah la isku dulqaadanayo balse wixii danta guud ah loo istaago iyadoo danta guud loo istaagayana ay markaasi ee diinta islaamka ah sidaasi qabto murashaxiinta shirka uga socda hotel jazeera ee muqdisho ayaa kulankoodii waxaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo maanta oo taariikhdu ay tahay 25 November 2020 filla soomaaliyana waxay ka hadashay war ay faafisay ethiopia kadib wafdigii ee muqdisho soo gaaray ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada soomaaliya ayaa xaqiijiyay in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu taageero u muujiyay howlgalka ciidamada federaalka ethiopia ay ka wadaan gobolka tigreega ee waqooyiga dalkaasi madaxweynaha ayaa shalay xarunta markaasi madaxtooyadu wax uu kula kulmay taliyaha amniga qaranka ethiopia kaasi oo qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ethiopia lagu sheegay inuu warbixin ka siiyay howlgalka sidoo kale safiirka ethiopia ee soomaaliya jamaaluddin oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa shaac ka qaaday in madaxweyne farmaajo uu taageero iyo garab istaag u muujiyay howlgalka ka socda waqooyiga gobolka ee Tigreega ee dalkaasi Ethiopia tani waxay imaaneysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad xilka laga qaaday 19kii ee bishan maalin kadib qoraal lagu daabacay ciwaanka wasaaradda ee Twitterka kaasi oo lagu taageeray dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega ee dalkaasi Ethiopia ugu dambeyntiina dawladda Ethiopia ayaa ka hadashay ciidamadii ay kala baxday Soomaaliya iyadoo dagaal uu ka soconayo dalkaasi dawladda Ethiopia ayaa markii ugu horeysay ka hadashay in ciidamadeedu ku sugan Soomaaliya ay kala baxeen
gobolka Gedo sida ay horantii bishaan ee ku warrameen ila xogogaala safiirka Ethiopia u fadhiya Soomaaliya ambassador Jamaluddin oo wareysi siiyay markaas idaacadda VOA ayaa sheegay inay san jirin ciidamada Ethiopiana oo ka baxay Soomaaliya isla markaana ka gudbay xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago Ethiopia Jamaluddin ayaa ku dooday in ciidamadooda ku sugan gobolada Soomaaliya ay sahaydooda ka qaadaan hawlgalka ay markaasi ka tirsan yihiin AMISOM balse ay u doontaan dowlad sida uu sheegay waxa uu xusay inay jiri karaan ciidamada Ethiopiana oo doontay sahaydooda maadaama uu sheegay inaysan dawladda Ethiopia sahayda ciidanka ku sugan gobolka dalka u marin hawada balse ay u mariyaan dhulka isku soo wada doob dawladda Ethiopia ayaa wajahaysa dagaal ay kula jirto ciidamada Tigreega ee daacadda u ah xisbiga TPLF iyadoona dagaalka marba markii dambeysa uu sii xoogaysanayo